wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo hay'adaha la shaqeeya FAO iyo World Vision ayaa maanta deeq isugu jirta siin iyo saacadaha qodalka beeraha gaarsiiyay 12 deegaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mashruucan oo maalgelinaysa hay'adda FAO isla markaana ay fulinayaan wasaaradda beeraha iyo hay'adda World Vision ayaa waxa ka faa'iideysan doona beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi. Sidwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey iyo Cabdi Casiis Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda World Vision ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqdani. haddaan wasaaradda beeraha iyo hay'adda World Vision iyo FAO oo ishuwan ayaamaha waxaa la qaybinayaa saacado qodaala iyo siid tan waa tii sagaalaad. Guud ahaan waxay ahayd 1116 qoys oo mi 3 saacadooda, waxaanu siinay 4 qoys oo mi 3 saacadooda 120 saacadooda. Qoys walba waxaa uula socda 15 kiiloo digir ah oo siira, 15 kiiloo haruura iyo 6 item khudaartii oo ah tamaandhadii, basashii, baamiyihii, baasruulkii, xabxabkii, waana deyrta loogu talagalay. Marka insha allah waxaanu idinka codsanaynaa in laga faa'iidaysto. FAO baa bixisay, waa laidin soo weydiin doonaa. Cidda bixisay waa FAO. Waxay kontaraa ku siisay fulinaysa hay'adda World Vision horey soo aragteen iyo wasaaradda beeraha wada fulinaya. Marka waxaan ugu baaqayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waa ogtiin wixiina soo maray, ilaahay waynu barino raxmaddii uu inoo shubay roobkii. Waa beeraley xoolale tan aynu maanta ku jirnana waxaa leh 2 nin oo saraakiilo ciidanka qaranka ah, taliyaha koonfureed casto burco ee gobolka Faysal Cabdi Bootaan iyo Ibraahim Cali jaamac kureed loo yaqaano. Waa idinkaa arkaya tacabkoodii, haruurkii, digirtii, galleydiisa sintii 4 ku jiran waana usoo go'aya, waana kay deerta beereen. Beero kale oo ka beerana way jiraan, tiradu gudna waa sida la sheegay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa labada mulkiile ee beerta iskaashatadan, Faysal Cabdi Bootaan, Colonel Faysal Cabdi Bootaan iyo Kureed Ibraahim Cali Jaamac. Dadsi waxaan u sheegaynaa baroorta tacabka ciidamada qaranku waa kuwa qoriyaa sidee waddanka difaacaya, wax soo saarkana waa ku jiraan sida tan oo kale tan siid iyo saacado qodaal oo loogu talagalay dadkii ay xooluhu ka baxeen beeraleyda ahaa, in maadaama ay xooluhu ka baxeen beerihii la xoojiyo. Waxaan wadnaa siid isugu jira 2 nooc oo qaybtii baaleyd ahayd iyo qaybtii qudaarta ahayd. Sidoo kale qoyskaas la siin doono siirka la siin doono, waxaa iyadan la siin doonaa laga bixin doonaa 3 saacadood oo qodaala oo loo qodi doono. Dadka beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen wasaaradda beeraha iyo hay'adaha la shaqeeya, waxaanay ballan qaadeen inay ka faa'iideysan doonaan siirkan iyo saacadaha qodaalka la siiyey. Marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda beeraha, siduwaha cad iyo goor ka warhaya tuulooyinkiisa. waxaanu taageersanahay had iyo goor dadkeygan maamulka iyo xusbiga talada hayaan. Anagu hay'adan la yidhaahdo FAO iyo hay'adan la yidhaahdo World Vision iyo wasaaradda beeraha, mid kasta waanu u mahad celinaynaa. Hay'adda FAO iyo wasaaradda waanu mahad celinaynaa, iyo World Visionba waanu mahad celinaynaa, wax badan bay noo qabteen. Markaa waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, hay'adda FAO. waxay ka mid tahay beeraha ballaxaga ee haddii laga dhigayo wax soo saarka maanta tacabka laga muujiyey ilaa iyo iyada iyo haddii laga dhigayo ilaa dhowr iyo 10 beerood oo kale, ilaa 60 beerood ayay isku noqonayaan beeraha tacabkan ku yaallo. Marka haddii laga dhigayo guud ahaana beeruhu waxa weeye ilaa 110 beerood weeyaan deegaankan. waxaa idin soo dhoweynaynaa 100%, deeqda aan noo keenteenna waa guddoomanay. sidaa daraaddeed annagu inaanu beerro oo aanu sidii loo rabay u beerraba annaga xil naga saaray. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.